hay-adda Somali Faces oo uu hogaaminayay Dr. Maxamed Ibrahim Shire ayaa guryahooda ku booqday qaar ka mid ah dhibanayaashii uu saameynta xoogan ku yeeshay qaraxii Ex Control Afgo oo ay hay-adda Somali Faces deeq tabarucaad u fidisay kadib xog waraysi ay sameeyeen ayay ku ogaadeen xaaladda dhabta ah ee haysata ehelada carruurta iyo xaasaskii ay ka tageen dadkii ku dhintay qaraxii Ex Control Afgooye qoysaska dhibaatada ka soo gaartay qaraxaasi oo la tacaalaya alyoomkooda ayay mas'uuliyiinta hay-adda Somali Faces baadi goob ay sameeyeen kula kulantay deegaanada ay ku nool yihiin waxayna gaarsiiyeen $25,000 halka qaarna ay u sameeyeen shaqo abuur taasoo hay-addu ka soo ururisay qarashaad ku baxa muxsiniin Soomaali iyo ajaanib isugu jira dhibanayaashii caawinaadda hele ee qaraxii Muqdisho saameynta ku yeeshay ayaa siyaabo kala duwan uga sheekeeyay waa kuwan hooyooyin iyo aabayaal ka sheekeynaya dhibaatadii soo gaartay iyo caawinaadda sida ay u arkaan dhibaato iska jirto ijaar la iskaga jira olodagaan wax maali jiri noo shaqeey jiri ijaarka ah la iska dhiibi jiri guri sadda Soomaali guriga qaali waa wallahi cidna caabis ma leh wallahi cidna caabis ma leh wiilkaasna ii shaqeey lahayna wallahi wuu xanuunsan wiil had soo baxay waay wuxuu jiraa 32 sano ilmihiisa abada ku dhamaaday saddex cunug oo dhalay iyo naagtii uur leh badii ku dhamaadeen yimina aadina leeyahay badii ku dhamaadeen ma fahmano ma saacadana garabkaygu joogo ay shaqay lahay kii weynaa qeyr Allah simaamo cunugan waa ku daabaysana iga xanuunsan yahay kan luwaha ka xiran ka tiinaysan hadda inta dadaashay inta soo sadaqaysay maanta maalinahay miisaanka qaanqar Allah u saaro anaana maanta ku moodayna meela ku dhunta ana nambarka waa meel dooso waxba arki waay dad muslimna ilaahay soo gargaaray ambalaas ma lagu soo qaaday mooto ma lagu soo qaaday ma kala ogeen isbitaal Madiina ali keenay isbitaal Madiina ay imaaday maamado baa dhaaday war aamus nasiiba leedahay dad adka darna urta buuxo aan wax ma arkooyaan laay waxda ujeeda laaba ay ficnaaleed jugtaasaan u dhacday sidii loo daabay isbitaalkii yaa joogay indii waxba ka arki waay jugtii waa heesa andan waa banaay saakiin in miis u shaqtay ahay dibkii ilaahay kulliisi alxamdulillah ilaa mar walban waa hambaliyeen hambaliyaan dira oo kin muraadkooda ee alaabsan xamarna dhibaatadii dibkii ka socda waa ka sadan aadeen u maasanyiin maalintaas macdanta ugu badneed oo inta adduunka aad joogayso martay walaalkay oo shaqaan ugu yeeri oo habeenkii 5 saac la hadlay oo subaxdii markaan shaqada xilliga sugay oo aan gaarinay oo taleefankiis markaan dhacay iyo qaraxii isku sii noqdeen taleefankiis shaqay waay waxay ka bacdina oo la dhahay walaalka naf iyo nolol ugu maayo midkii abtigu aadna lagu burburi saas ugu waqti shaqadan soo ortay albaabka ka shaqeynay isbitaalka imid nin madax ka go'an asigu u maleynaya qaadanay midkiisa markii daba madaxa idariya control ugu laabtay waana qaway faro ka dhaawacnay sidii mid iskaga dhimanaysa oo raadinayna xilli 5 saac saacad ku beegan tahay 5 saac duurnimo oo ilaahay loo saaray dhaawiciisi waxaan isbitaalka u imaan sidoo madaxa ka walanayo oo madaxa ka dhaawacan oo dhaawac ka markaan leh luqni ka dhaawacan alxamdulillah shukran waa ku qancay walaalkay markaa asigoo haddi kar markaan arkay waa ku qancay alxamdulillah taan waa xaafadda deganaa waa ka raray xaafadeeda aan ciyaalka u geeyay guri meesha lagu qolaa u kirey hooyadiisi iyo istacaru asiga la xaaskiisii meesha ku haya asigana kaga warqaba waa xaaskii kaga ilaaliyaa si ilaahay caafimaadkiisa u siyaadiyo meesha ku haystaa aan dareemayo waliba isbuucdan ugu dabo marka hore gargaar aan jiray waa iga go'an alxamdulillah isbuucan ugu dabeeyo culays badan oo saa'id ay qabtay ilaahay baan badan iska bari jiray abeeno waxa joogo masaakiin alxamdulillah shaqada walbaadiyo ku nool yahay beeraha marka beeraha soo go'ana wax ku keenaa insha Allah u dhijin sabra ilaahay dartiis insha Allah waxay noo soo gaareen oo dhijin waa Somali Faces oo ilaahay nagu soo qaaday khayr Allah si ajir xasan aan soo koobi karin wallahi walaalba meeshana xoogaa dhaawac ii gaari caloosha firir ii galay marka daraadho waa la qalay ma sha Allah iyo kasta inta wajiyaan iyo xoogaa inta wax iga dhacay marka alxamdulillah waa isbitaalkan aaday muddo jiifay daraadho waa laga bixiyay xoogaa xaafada aaday marka xoogaa isbitaalkan macna xaafada wixii kale ku dhameystay alxamdulillah marka maanta waa inta la wacay xoogaa baashii loo dhaqo meeshii loo habeeyo alxamdulillah marka waa ka kasto waa dhibaato kaas iska jirto wallahi inta isbitaal ku jira alxamdulillah in yaro walaalay ii keenayna ma sha Allah haysta intii hadda biilkii iyo dibkii ku shitooya ma sha Allah marka waa ka aan shaqada cilgaaba ka shaqeeya marka dhibaatadaas meeshii soo gaartay alxamdulillah hadda kastii walaalay isbitaalka ugu seenaa macna dibku la ceelshinoya
alxamdulilah intaasaa micnaa biilka dhigtaa maasha allah walaal waa mahadsantiin dhammaantiin iyo Soomaali Face meel walba joogtiin waa mahadsantiin sida wax u dhacay dareemi karaan joogta la arkay dhibaatay soo gaartay inkastoo hadda hilib iga maqan yahay saddexda adinba wali hilibkaas ku soo dhalanayo haddii uu soo dhalan waayana maqaar lagu saaraya markuu dhacay waa isbedelaba aniga dareemi karaan waxaa dareemayo waa isbedelaba joogta markay dhacdo dhibaato soo gaartay ana isbedelaba waxaa leeyahay islaamka ay gartaa caawina ku qaadanaa walaalayaasha walaalo fiican waayaan baan leeyahay qaar la siiyo bedel qaar qaba annagana waa noo soo dadaaleen walaalaha ay mahadsan yihiin ajir ilaahay ka siiyo dad walaalaha oo dee walaaltinimadu qaaday weeye marka ajir qayr baan rajeynayaa ilaahay inuu ajir dheer ka siiyo hooyo magacayga qoran xaashi cabdi la yiraahdo aladan soo socday xaafadan ka im goor ala seeyana way ahayd oo dadku qaraabkiisa soo raadsado ex control kan la baaburka soo raac amsiibada aanu dhacdo dabayl layr umadiyo daadsan wax iska gubana wax iska holca quuro wax aan la fahmi karin dhinacan u socday dhinacan ka jeedo intii way iska kay daranto naxadin far badan aan la soo diristay ilaahay subxaana qaadiraha markii dambe islaan oo meeshii joogin ambalaasiyada degdega qeyr Allah siiyo waxba yimid alxamdulillah shukr rabbil caalamiin istaaladana ku soo guray alxamdulillah dadna waa ku tagay dad waa ku dhintay dad waa ku go'go'ay anaga alxamdulillah ilaahay subxaana qaadiraha noo yasira dadkaas waxaan dhahay alxamdulillah shukr rabbil caalamiin Allah nooga soo qaaday muslimiintuna hadda waa dadkeena waa ilmaheena waa awlaadeena waa cadkeena waa naga danqanayaan ilaahay waxaan ka baryaa muslimkana gaalkana Allah nooga soo qaaday muslimiintana waa dadkeena ilaahay waxaan ka baryaa meesha ay nooga keeneen iyo meesha ay nooga soo qaadeen iyo qalbigayna ugu xasuusteen iyo lugahay ugu xasuusteen ilaahay inuu u karaamo yeelo abaalkoodana alla gudan leeyahay gaalkana Allah nooga soo qaaday alxamdulillah shukr rabbil caalamiin muslimiintuna waa cadkeeni waa dadkeeni waa ilmaheeni waa awlaadeeni xasuusta iyo lugaha iyo qalbiga iyo ay nagu soo fahmeen ilaahay u karaamo yeelo u ku jibaaran leeyahay adinkana qaas ahaan ilaahay waxaan ka baryaa ficin inuu wax idin sii dheeraysiiyaan ka baryaa Allah subxaana qaadir maceen muslimiinta jilicsanad u maceenteenay min Allah in la inkaga maceenan ilaahay inkaga baryaa ilaahay ku jannata Allah ay ka dhigo khayr badan helo awlaadada baar ilaahay uga dhigo aniga waxa la yiraahdaa Sheekh Maxamuud Isaaq Abuukar wiilkaana naga dhaawacmay hooyadiisan aabaheed ahay akooda wiilka maalin hal saac bar la joogo ex control afgooye ayaa qarax aad u bacan ka dhacay ay umad meey ku dhamaatay wiilka waxa la jiray wiil aan dhaliyo macna abtiisa ah la jiray magaala xamaray ka baxeen isgooska ku dageen baawarkan meesh kala wareeg wayna baawarkaasi raacano meel weedo liiraah farmashi oo yiilina aadanay rabaan meeshiina marka qaraxa ku galay meeshii ay ku rafaadeen dib xoog la meesh ka soo gaaray waxaan ku daraa wiilka dhigta hoose birka gashay salaas u gashay marka anagu qaraxadiis dhacay waa si qaylin oo meel ka samarniyo ilmi taleefankooda waan in lawdi wiil no taleefankooda waa la waayay markaas aniga soo roora bajaaj soo qaata meeshii tagay wiilka dhali aniga oo aab ninka abtigiis ahaa xooga waa iska saaceynta ay xooga meel oo hormuud ay degan tahay mukeefkeeda ku soo dhacay wiilka aniga dhali oo ninka abto ahaa laakiin qarax waa ka ceenti wiilkaan oo tacbaan oo dhiig ka baxyo rafaasin oo dharkiisa ishaadkiis dhan la kala garawaay oo neef la qalo tub amal dhiig u socdo ayaan meesha ugu tagani hadda qarax maalintii dhacay ilaa maanta taqriibsi in la joogo oo maleeyahay 17 maalmood saasan rajeeyaha insha Allah ilaahi khaaliq hay noo soo dhiibay adduunyada Soomaaliya waxa tiraan horta reer Shabeelle hoosan dhahay af Soomaali mar sidoo soo yaqaan anaga waxa dhanaan kii wax loo qabto kii laga helay mag Allah la yiraahdaa kii lagu helay mag Allah la yiraahdaa lacagtaan si dareema ilma ay sheegan lacag qurbaha laga soo keenay islaamiga oo dadku soo dhaqaday soo dhiibo maleeyahay ila tahay ayaga mag Allah leena waa u duceynayna meeshii ka baxeen wax khayr baraka Allah uu daro ayagii inta maalintii dhaawac dhacay ilaa aan dhibkaas ku sii jiro buuqaas ku sii dhex jiro intaan dadkaas wax ka soo qalqaalinayo bukaan meesku buuqahayo taleefankooda waxa ilmaha dhib badan ay sii galeen ayagana waxa leenahay dhalinyaro waa muraadku ala sahal leenahay waa sii duceynayna annaga ducada awadna tooyar maaha maanta waa sii faraxnay
ilmahan waxaan leenahay muraadku adduun aakhir Allah sahlo cidii soo dhiibtan weelkii lacagtaas ka baxay wax khayr qabo Allah ku shugo annaga maanta farax weynaan joognaa ilaahay macbuudha inta qurbaha jirto ma qabow badan laga sheego qabowgaas Allah idinku ammaansido naagaha ilmaha laga wata amal la sheego Allah idinka koriyo caafimaad Allah idinku siiyo annaga waa duceeyna maanta muraadkiin adduun aakhir Allah sahlo leena oo beelsha oo saruuran hay dhahayaan qofka muslim daa iga soo qala alxamdulillah qabiil ma banaqaanabo alxamdulillah rabbil aalamiin inna ilaahay wixii dhibay ka celiyo wixii shar Allah ku soo wadna inoo ka reebo meel ay ka fileen inoo ilaahay ka siiyo alxamdulillah shukran khayr Allah subhanahu wa ta'ala wixii noo soo dadaaleen khayr Allah siiyo oo Abdullahina 13 sano jiro Jibriil 16 sano jiro hal saac iyo 10 bay halkan ka baxeen waxay aadeen iskuul ay dhigtaan bay aadeen ekis markay sii marayaan qaraxaas la kulmeen annagu markaan weynay iskuulkii baan wacnay iskuulkii markaan wacnay nama soo gaarin bay yiraahdeen markaas marka shaki baa na galay saasa lagu raadiyay ninkii kala meedkiisa la helay waa la soo duugay ninkaana isagoo dhaawacaas qaba madaxa iyo caloosha waa roonaa oo caloosha dhexdeeda wax ma gaarin laakiin xogaa dilaac weyn oo koraqa meeshan ka gaaray dhaawacyo badan oo garabka iyo gacanta iyo lugta iyo meelo badan ah ku dhacay jirkiisa dhan hadda waa kaas waa guban yahay waxa waxa firoorac ku yaal intaas waxaas waa firarkii ninkan sidaas loo soo helay ICU-ga meesha la yiraahdo oo koomada ayuu 9 maalmood ku jiray maya بالله أدبا أمبرو ويسناهاي برو مقدبا نحجيفا إلهي وكورويه هانتيدي وكواي نكي وكواي وان جوغا أساقا ماش أبدري صبحي أساقا فرجري إلا 6 ساعة وكشقين جري 6 ساعة دانو بيحجري والماميد ولوران جراني الماشي كان أبدري أساقا جوغ جري 6 ساعة مركي لقارا أنا ماشي كدري جري أساقا 6 ساعة مركو بحن والماميد ميراس ولوغا جري dhibkii marka hal saac iyo 20 uu iga tagay hal saac iyo waxay dhibka dhacayn iyo 40 ay dhacday meesha markaan tagayna antimo taalo mid nuu dhaxyaal asagoo lugta ka go'ay oo bir ay ku jiiftaan u tagay alxamdulillah wuxuu ilaahay keenay waaya lama qaadi waaynin dhibkaas iska jira bakaaro ku xamaaran jiro subaxii salaad uu kala jiro meesha uu ifir jiray sigaar iyo wax yaraaday waxaan dhaaminoo bacmadowda iyo aan dadkaas aan kala wareejiyo hada meesha hadan iiga soo wadaaya meesha aan tagay isagoo sigaar hadda inaan soo qaato rabi inka iyo bacdeen maho ma santiin qeyr Allah nasiya miisaankiina aqra Allah waxaan ku sameeynaa dukaanka hadda awal ii furnaa inaan hadan aan ku shaqeysto awal saas iyo han jir aan ka dhigto Allah inaan noolahay nafta ugu jirto aan ku aan koriyo غير هالسيء إنسان كذا أقرأ الله وكبا الدنيا دب إلهي متص أقرنا الجنة وبدعي. الرحمن الرحيم مقعي ومحمد علي حسن بجاج عن كتير وحنك شقينا بجاج إلى الله وصل يحوجها وذي مقالة تواتق أنا برب سوى على الموضوع بدن ولا كل ما رزقي كذا أسكب بدن لاستيجي معنا هذا وحنك صعب ميرني هنا المتقان هذا شغلاني يقول عقو magaalada geeska galo oo baashi aan ku shaqeysanahay dib aan u waayo hadda la taagan yahay marka waxaan ani ahay maalin waa shaqeeyo korontada maalin ma taqaanaa waa iska jooga xal jooga maalin ma taqaanaa shaqalaan noqdo saas ay tahay waxa ma taqaanaa aan ahay nin xaasla oo ciyaal leh ugu yaraan dhowr ciyaal hadda 8 meelaas ay joogo 3 iskool ay dhigataa wiil iyo gabar waxa jira ani la soo jaamacad dhigtaa oo kale ayagana marmar caawinaad igaga baahan may bajaajkayga wax oo dhib ama qarax iyo waxaas igaga fakar laakiin waxa igaga faktay xaq farsamo ciladeed oo igaga gubtay oo farsamo baashan ku shaqeysanayay micnada ugu batay laakiin wax musiibo ama qarax iyo waxaas ma aysan gaarin si Allah macnaa oo xirfad ahaan aad u shaqeystaa bajaaj la'aan laakiin haddaan helaa waxaan ku shaqeysto waa iskaga shaqeysan lahaa taqaana lacag qiimaheedu waa 3200 waa qiimaha mootada aan ku gadan lahaa qof walba laga helo waxa uu madcilaya Somali Forces aan u madcilna inaan maanta mootada ku gato lacag aan ka helo diin maxamed raxmaan faraxay soo door ka dhacay waa joognay meesha ka dhacay meesha maqaayada ku lahayn dukaan ku lahayn oo burburay odayga meesha ku dhintay oo gaari ku dardaray nakana
guriga iska joognaa taa isbaa muundaskagana afgoy u socday ka qaracay meesha oo akaslo aan la kulmay alxamdulillah marka awal marka waxaan dareemay marka ambalaas lagu soo aaday oo isbitaal Madiina la keenay waxay raacay maskaxan dareemay in isbitaal ku jiro kaasan qofka hore walaalkii lambarkeeda aan u sheegay kuwa isbitaalka kaas leeyahay waa imaadeen sida markii meesha inta soo niisto walaalka bukaanka u soo niisto inuu ilaahay barato alxamdulillah ay kala gurigooda inta ay noo galanay marka hore aniga waxa magacayga waxa waaye Aweys Ibrahim Hussein kuwa magaciisa waa Allah Maxamuud Aweys Ibrahim ana dhalay waa 18 jir garad waa arday waad fasalkan form 4 ah alxamdulillah kulli ilaaha waxa uu qadarin waxaana ku dhaco ilaaha uu qadari maalinkaas kulli isaga hadda ma sheegi karo xulaasag ma sheegi wuxuu yiri aniga waxa ugu dambeysay anoo telefoon wacay walaashahay ma tagtay afgoy ma tagin haddaan socdaa meel ugu dambeeyay yiri kadib wixii dhacay ma sheegi karo baara madaxa kan ayaa jeexmay xabadkan waxa jubba ka gaartay qoort iyo xabadka calaamad oo ku taal caamista xabadka tameel baa calaamad ku taal dhigtan meeshan kore kulli wixii muddo geer wax jafay ma sheegi karo wixii tahay maalintii ugu horreysay dhiigu tifay kulli sida aan arknay alxamdulillah laakiin markii la soo wacay waxa la yiri wiilkaaga markii ugu dambeysay asoo ex baabuur saana ugu dambeysay meesha qaraxa ka dhacay wiilkii arintiisa wareysta haddaan telefonkiisa dirnay telefonkiisa naagana qabatay odhayso aniga telefonkan midkan soo qaaday meesha qaraxa ka dhacay wiilkiina ma sheegi karo meesha uu aaday maalinkaas mana soo marin wax nagu murug badnaa intaan ifkar joogay alxamdulillah markii dambe saan u barbaareeyay aan warkiis ilaa hal saac asaga warkiis ma haynin saac ka bacdiyaan waxaa helay in la soo yiri marka wiilkiina waa la arkay dhaawac waaye isbitaalka inuu yaala ay soo gaaray taas isbitaalka kortagnay ani ma been laakiin hawadiis iyo walaalihiisa bixin ay la kulmeen maasha Allah qaadeen sariirta la seexay muddo 2 saac aan isbitaalka maxaa ay ku jireen wax daaweey la waayay kadib waxay anaga waa qaadanaynaa meel kale geysanaynaa markaas laga soo bixiyay la geeyay isbitaal daawo shifa la geeyay meesha daawo lagu bilaabay alxamdulillah kulli daawo wuxuu ku jiray isbitaalkaas 5 habeen amal uu ku jiray habeenkii lixaad laga saaray oo xamar dhinac laga seexiyay ay 2 isbuuc hal isbuuc amar u jiifay isbuuc daraad hada ku keen saaka afgaan ku soo maray ma sha Allah horta waxa waaye Soomaalida ama dadka walaalaheena soo taakuliyay meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay waa maasantihiin gaari markuu noo dejiyay bas gaari meesha waa aaga dagay waxaan damacnay akis inaan gudubno meesha kala wareega inaan baawar seebiyaan aan karaacno micnaa si aan ugu tagno seebiyaan aan ku tagno markii akis micnaa aan imaanay jidbandii waa soo gudubnay meesha aan shoogto oo micnaa markii la soo gaaray waxaan aragnay gaari qori lagu wada taagay gaari qori lagu wada taagay anaga markii meeshaan qaraxa ka dhici lahaa waxaas miideen ku jiro gaari markii qaraxa oo macna oo qori lagu wada taagay aragnay oo kale shanteen aan kaliya marka afduur soo laabtay waa soo jeestay dadka lentan dhanka cashuurta dhankaas ay ku qorteen markii ordeen bis miir halaas u dabiyaan hamigeyga wuxuu ahaa inaan ordo dhagax gadaajis aan galo oo nafteeda dhagaxaas aan ku badbaasado meesha dhagaxii intiin gaarin bon miir meeshaas ugu dambeysay markaan soo kac amaagay aan soo istaagay waxaan arkay meeshii iyo dhan jabigeeda bedelan tahay marka aan qaraxa kugu dhacay waxaas dhan ma usii fikirsay istaaga maalin markaan istaag amaaga maxaa istaag kartaa lugtii hablaaba lugteeda markaan fiiriyay lugteeda ee dhaawacanta ayaan arkay bis dhaawacayga waa fiirinay haddana waxaan soo xasuustay dadkii ila jireen meesha xaaladooda ay tahay aan soo xasuustay dhinacayga horta markaan fiiriyay waa meel baaba ayaa dhinacayga meyd ayaaleen haddii meeshii macnaa rasaas macnaa oo dadka macnaa si wax kale oo soo gudbay ama rasaas aan meesha ka dhacday anigii waa soo garguurtay kadaalaan iska aaday ilaa ay macnaa gurmud nagu imaadaan meesha macnaa ilaahay iska aado bari cabaarka bacdi gaari macnaa oo dowladda ay leedahay oo kaarib yar oo ex laga lahaa oo ninkiis dhintiisaan jeclahay marka aniga ciidan gaarigaasaan soo qaaday cabaar markii gaari aan fuulnay ex dhankan waa lagu duwaay
dhankan weedu aaday meel uu ku buuxay 3 jeer camal markuu meesha ku laabtay markii la inta meesha waxa lagu tilmaamay masaajid macna oo tabeelaha laga dhisay in Ciisa wada la maray leedahay Allah meesha markii dadkan ay bixin dhimanayaan dadkan alay gaarsiyo okay masaajid soo yarka macna wada daal ma sha Allah meesha uu ka baxay soo socday uu soo wareejay xoosh inuu soo gali ku xoosh inuu soo gali aksona keenay ambalaasa meeshii ambalaasa XD ma oo soo wareey dhankan kale soo gal aksona keenay ambalaasa noo saaray ma sha Allah macna isbitaal Madiina nugay isbitaal Madiina markii nugay meeshii macna qofkii dhaawac iyo qofkii kale ka bixiyay isla markii daawada noo duray luqad macna waaleedu ma sha Allah alxamdulillah luqad waaleedu markii luqad leedu laba habeena isbitaal Madiina soo bari بس وأنا سوق عليه ذكر عليك استقبال كان عليك يعني الحمد لله إلى ما استقبال كان محدب أم كشاك ملاها مالين إلهي كلوكتي دوالي نذي في نويا تبعت أم كشاك استقبال كان ما شاء الله دولة الصومال وأومات عنا كل يخفك منا يقدرنا وأنا يقدرنا أنا إنسان يشي خفك أنا إنسان يلني خف أدوني أدوني لك حسابتي موال بنت آخر وقف كاس بحيوتن بإله لكن أنا أنت نفس اللي أوجدته إيه دام أنت نجم معفنة قف كسائية قف مسلم بابي إلى فدينا وحكي لان سمينا ملا وأنا وشخت أنت وشخت علي هذا علي كرت هذا هو تخف كدو قال لها من أنتم ميش وحيلو كدو قال لها أسيق من مالنا وكسوهير لها الحمد لله ده مرة بدأ عن الله يجي ويخبرنا مركي على شوذي عن بخلاص تنبري أو فجري أو حان يقول الحمد لله إلى مهديس هذا نداو عن إلى ويجي سواء خلاص سنة الحمد لله العتم dadka walaalo macna lacagtan oo masaakiinta uu soo gargaaray shirkadda lacagtan soo bixisay boqolkiiba boqol aad u maadcelina wax aan maanta ru'aanti horta iga faxiya qofka ibn aadankan waxa uu fiican qofka waxasan filiyeen hadii la qool macna la siiyo oo farxo qofkaas ilaaha macna ajir lahu jibaar ah macna asina wala oo maadcelina shirkaddan lacagtan ay keentay boqolkiiba boqol oo maadcelina وين ما تسني وأدعي آخر الدنيا بديوانك إن شاء الله بإذن الله الكريم.